maada balaayir ma fiicna wax aragna ma xuma marka wax aragnay markaan aragnay daanagu odayaal gaboobaan oo waba sii socnaaya anigu dhalinyaradan la hadlaya dhalinyarada ii dhageysta waxaan dhacanay la dhaxlahaya nimba dhan u sido waa dhulkeenna dhalinyarada ayaan ka dhiidhino oo dhaqso u kaca waxaan dhuugiyo dhurwaag uu xulay loona soo dhacay waa dhulkeenna dhalinyarada ayaan ka dhiidhino oo dhaqso u kaca waxaan dhirtii laga jaray oo xaaluf laga dhigo dhuxul laga shiday waa dhulkeenna dhalinyarada ayaan ka dhiidhino oo dhaqso u kaca xoolaheennii dhaadanaan jiray dhadigii yalab iyo ugaartii dhulka joogtay rabbi noo dhigay la dhammaysay waa lala dhoofsaday waa dhulkeennee dhallinyaraday aan ka dhiidhino dhaqso war dhaqso u kaca baddan dheer ee la dhexgalayo kalluunkeedii la dhammaystay booyadaha sunta la dhex dhigayo waa dhulkeennee dhallinyaraday aan ka dhiidhino oo dhaqso u kaca waxaan dhacaye ee dhagxumada haddaan dhowranno dhallaankeenna ubadkeenna dhexli doonee dhallinyaraday aan ka dhiidhino oo dhaqso u kaca dharaar iyo habeen dhiilada bixi dhiigga qumanaya waa dhulkeennee aan ka dhiidhina dhallinyaraday war dhaqso u kaca dhiigga daajaha dhagar qabaha dadka ku dhex jira dhagta soo qabta yuuna dhuumane dhallinyaraday war ka dhiidhiyo dhoo dhaqso u kaca war dhaqso u kaca tacliin lama dhigo haddaan nama dhalan dheef la quutiyo dhuuni lama helo haddaan nama dhalan haddaan naba dhalan qaran lama dhiso waa dhulkeennee dhallinyaraday war dhaqso u kaca oo ka dhiidhiya dowladdii rambaa maanta dhalatay hala dhinac galo dhadigii yalab dhexda isqabsada yayna dhixilo yayna dheelinyan dhallinyaraday war dhaqso u kaca taas markaan dhammeeyo waxaan ku darayaa mid kale wuxuu leeyahay hargeysiyo xamar hargeysiyo xamar waa haliya nirig oo ma kala haro kii mid reebala waa habaar qabee hoose loo rido waxla harariya hawdka nfd waa halgamiyo weli kama harin maruun baan helin insha allahu ye hargeysiyo xamar hase yeeshee hargeysiyo xamar waa haliya nirig kii mid reebala waa habaar qabee hoose loo rido